iyadoo weli ay taagan tahay xaaladaha bini'aadamnimo ee ka jira dalka, gaar ahaan maamulada qaar ayaa deegaanada qaar ee maamulka galmudug waxaa laga soo sheegayaa xaalado hor leh oo soo wajahaya dadka iyo duunyada. Deegaanada waqooyiga ka xiga magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa gaar ahaan deegaanka Qorqoorle laga soo sheegayaa in dadka ku sugan ay wajahayaan duruufo adag oo dhinaca nolosha ah. Guddoomiyaha deegaankaasi Cabdulaahi Abshir, oo ka hadlay baahiyaha halkaasi ka jira, ayaa sheegay in shacabka ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah xilligan dadka qaar xoolihii ay lahaayeen ay ka dhamaadeen, halka kuwa kalena ay soo wajahday duruufo adag. Saaka waxaan ku soo baxnay kormeer iyo dhayn deeqa qora iyo tirooyinka hoos yimaada aan ku sameynaynay oo aan la darsaynay xaaladda abaaraha ee deegaan ka jirta gobolku qayb ka ahaa oo lagu hogaaminayo agaasimuhu. Waxaan soo marnay tirooyin badan oo deegaanka hoos yimaada, waxaan soo aragnay haddii xaalad walba ka jirtay oo aan rabnay in la arkaan maamulka gobolka Mudug oo ah abaarta maanta ka dhacday Soomaaliya, deegaankanna si gooni ah u taabatay oo deegaan qarqoora afar xilroobaad isku xigta oo iska da-in oo abaar ahayd. Dhulkii ay ka kacday, ciid ka kacday, bacad ka kacay, geedihii sida arkaysaan uu soo dul fuulay, bacad uu qariyay geedihii waaweynka ahaa ee xoolo daaqa lahaayeen, kuwa yararaana salka ka jaray. Deegaanka waxaa ka jirta abaaro saaid ah. Gobolka Mudug ayaa ka mid ah gobollada ay saameynta ku yeelatay abaarta ku dhufatay guud ahaan dalka Soomaaliya oo meelaha qaarkood loogu goryooday. Zakariya Cusmaan Cabdi, Zakariya Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.